Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa inaad ii fiican tihiin. Maanta laba qodob baan rabnaa inaan kaga hadalno halkan. Balse intaan kaga hadlin, soo dhawaada page-kana, subscribe noo saara, like-tana hore uga sii dhac. Gambaleelkana furo si aad noola socotid mar kasta. Qodob number 1 waxaan kaga hadli doonaa waxa loo yaqaan loneliness ama kelinimada. Kelinimadu waxay leedahay khasaare iyo faa'iidooyin badan. Haddaan ka eegno xagga khasaaraha, waxay keentaa fikir badan, wareer, caqabado, iyo inuu qofku jahawareer la kulmo, xaaladdiisu ay noqoto xaalad serious ah. Intaas iyo in kaloo badanba waa khasaarooyinka laga dhaxlo. Balse dhanka faa'iidada haddaynu ka eegno, cid ku cayrsanaysaa ma jidho, waad iska raaxaysanin, cid cunto kaa sugaysa ma jidho, noloshaadu waa nolol iska caadi ah, cid haba yaraatee aad ka fakaraysa ma jidho. Fikir dhan waa isdeynaysaa oo dhanka dad badan iyo buuq iyo waxaas kuma jiraan. Noloshaada kaligaa waa ku raaxaysanaya, adaana go'aan ka gaaraya. Muuqaalka xigana waxaan qodob ku saaraynaa qodobkeennii labaad ee aynu ka soo tagnay, kaasoo aan kaga hadli doono qoyska ama family-ga bulshada meel ku wada nool ee ka duwan qodobka hadda aan ka soo hadalnay ee kelinimada. Saaxiib, haddaad intaan la soo gaadhay, subscribe-ta naga iloobi, like-na noo saar muuqaalka, gambaleelkana sii furo si aad mar kasta noola socoto.